waanu dhibaataysannahay raashinma haysanno waxaad ila dhaahday maanta nololoona haysanaa ma jirto kolka dadka lama kala garanayo daawadayaal waxaan ku sugnahay haatan tuulada Buuladari oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Nishabeelay ee gobolka Faafan taas oo ay inta badan ku soo barakaceen dadyowga ka soo hayaamay gobolada qayb ka mid ah deegaanka Soomaalida kuwaas oo ay saameyn ba'an u geysatay abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida wadina way iska baabadeen arigi baada xoolii baada dawaka qabtaan baan fadhinaa oo kuudnaa hadii ay dawladdu wax nasiin iyo hadii walba kaptaan baan joognaa dadkan meesha jooga dad aad iyo aad u abaareysan ayaan horta nahay abaartaasina abaar eega hadda nagu dhacday meehe imisa ilaa 8 sano oo yaraan way nahaysataa kolka dadkaasi dawlad la'aan na way haysataa dad dawlad ku dhow oo wax maanta dilay wax uga baxsanayo oo hayaagsana ma nihin dad maamul hayaagsan haysto oo ilbo xoo dawladda u dacwoon oo maanta dilay wax ka doono wax ka raadinna ma nihin waanu dhibaataysannahay raashin ma haysanno waxaad ila dhaahday maanta nololoona haysanaa ma jirto kolka dadka lama kala garanayo waa wax saameeya dhulka oo dhan maanta hadii la dhaahday saameyntan wax naga soo caawiyo oo hayaagsan weli ilaahay inama tusin eega inuu ilaahay nasiin doono mooyaan waxaan u baahanahay wax kaste raashinka ha naloo keeno lacagta ha naloo keeno ha naloo soo kordhiyo wax kasta waan u baahanahay wax kasta oo dhan hadii la dhaahday xataa bustayowna la qaadan iyo waxaan la qaadan oo dhan weligeena lalama siinin cimrigeena kabtaan baanu fadhinaa ee dawladdu wax kasta waanu uga baahannahay oo waanu silicsannahay ha narsi ila tahay xanuunkayga dhowr iyo toban sanaba sidaan u baanahaa waxa dawladdu maanta hadii la hoos dhowrto oo aragtayna ma jirto ana toletoog la'aan baa intaa la fadhiyo oo diid waxaan meel laba ku taga waan waayay indhuhuna ilaa dhowr iyo toban sano ayay xanuunayeen indhuhu iyagu sidaa weeyaan ee dawladdu ha naga caawiso yaani ila tahay dhaqtar kol aan meesha jigjiga la yidhaahdo aan laba cisho yar gaadho yidhaahdo waxba kama fahmayna mooyi in kale ma aana tegin abaartan oo kale waa ikow adere sidaa weeyaan arrintu waxaa jira dad badan oo soomaali oo ku daawanaya maxaad leedahay maxaad uga baaqaysaa dadkaas dadkaas dadka abaartu hayso weeyaan ha la caawiyaan ila taado caawadaa nala soo kordhiyo raashin iyo wax walba nala soo kordhiyo xoolin waxaad ku codsanaysaa shaksiyan ma jiraan dadka soomaaliyeed oo yacno ana qaano waxaad adi baahiyo gaar ahood ka codsan lahayd oo aad leedahay waxaasi waxaas inayga saaciidaan baa jeclaan lahaa aduu adeeray kolley shayga dembiga le horta wax dadweynaha soomaalida ma garan sida laga doonan horta lagama helo kolley iyaga anu dee meesha maan ku dhex kuwaa oon ku dhex dhintay mooyi waxba horta wax waaweyn oo yacni dhibaato oo xaggood ay gaatin hadda ka hor ma ina jirin wax la'aan mooyi laakiin caruur maxaa leedahay reer xaasas caruur waa toddoba toddoba caruur ha ayaa imisaa reer baad leedahay waa hal reeruun toddoba caruur ha marka dee qaar baa reer leh waa sidaa insha allah waxaan rajaynayaa inuu ilaahay abaarta naga soo bixiyo adduunyada wax ma taraysa aakharana uu ilaahay sad wanaagsan nafrsiyaad heer sare telefishinka c b a tuulada Buuladari ee degmada Shabeelay ee gobolka Faafan